السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سوري ما ذول اليال وحان رجينا يا إن عافمات خفتو ولي بقى أدقوا عافمات خفتو. أنا ندام اسم غالكان وحقك وحان جعل مرو ولي بو سفر حد له أو ولي بو أدقوا دول عدينا إن مرو ولي بو آني ينكو أركو سيداني قاو دول عدينا عمر مانتنا طبعا سادو جي الدام بو وحان إذن سوبر في ديستي وحي تاي مركا كسو طقنا سيدة كفتنكا وحان جرتي إن مداح إن مارتا كسو هالليني kiiskii ku saabsanaa dilkii loo geystay ganacsadihii ka bax ee weliba soo ifbixiyey oo weliba banaanka keenay dilal badan oo maartay horay u soo dhacay iyo ceelkii lagu magacaabay ceelka jaceelka oo weliba isagana ay waxyaalo badan uu ku soo ifbaxay iyo qoone oo soo bandhigay xoogo badan oo ku saabsan dabcan sidaan horay u soo aragteen bo taliya qoslay in uu ka dambeeyay dilal badan oo weliba xitaa horey si loo soo sheegay bo ay ka mid ahayd xitaa dilkii ikaan daliil oo xitaa hadda lagu tuumayo. Waxaan rabnaa iyadana inaan bal cadaymo oo hadda iyadana yacni aan baraha bulshada hadda nagula soo wadaagay. Waxaan rabaa adinkan in aan wadaago oo ku saabsan ikraan tahliil iyo dabcan dilkeedii markii iyadana la madeegay sidii yacni usoo qabatay kaamirada dilkii loo geystay ganacsadihii ka bax ayaa iyadana waxa usoo qabatay kaamirooyinka qarsoon ee bal halmar nala daawaday. Muuqaalkan oo laga helay kaydka kaamirooyinka ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya rag markaasi si xoogga u afduubayo marxuumad ikraan tahliil faarax, iyadoo daraadun ay ahayd waraysigii dheeraa ee ay bixiyeen raggii dembiilayaasha ee ku sifoobay dilalka muwaadiniin Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ayaa waxaa haddana ciidamadu ay bilaabeen inay gebi ahaanba baaritaan dheeraada ku sameeyaan kaamirooyinka xilligaasi laga afduubay ikraan tahliil iyo weliba saraakiil kale. Dabcan saad u jeedaanbo waa cadaymo dhammaystiran ay nala wadaageen qaar ka mid ah sirbaarayaasha ee weliba yacni ka shaqaynayay in muddo ah inay ku gudi jireen kiiskan isbuuclaha ku qaatay ee dilka ganacsadihii loo geystay ee weliba duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay ayaa isagana waxaa soo hoos gashay dilkii ikraan. Iyadaa marka waxaa isku dayay in bal investigationka iyadana lagu sameeyo. Weliba waxaa hadda la sugayaa in maaragtay maalmihii ugu horreysay ee lagala baxayay iyo dilkeedii iyada la qorsheeyay, inkastoo hadda lasoo bandhigay, waxaa la sugayaa in iyadana lasoo bandhigo yacni kiiskeedii in dib loo furo. Balse dadka qaar ayaa waxay isla dhexmarayaan maadaama kiiskan hadda uu joogo keliya taliya qoslayay uu dilay ganacsadaha Liibaanna uu ku bixinayo lacagihii dhowrka kun gaarayay kunka doolar lagu sheegay. Waxaa iyadana la sheegayaa iyagana maaragtay dadka ay codsadeen weliba ay leeyihiin dadka shacabka Soomaaliyeed in kiiskan dib loo baaro. Weliba ceelkaasi ceelka jaceylka loogu magac daray ma aqaanaan ceelkaas waa ceelka jaceylka loogu magac daray ceelkaas in dib loo baaro oo weliba la ogaado, maadaama arrintani ay hadda marayso meel xasaasi ah ayna ka dambeysay arrimo badan oo weliba hadda la sheegayo in cadeymaheeda ay soo ifbaxayaan. Dabcan horta cadeymihii oo dhammaystiran hadda waa idin horkeenay. Waxaan sugaynaa oo kale in cadeymihii ugu badnaa ee weliba baaritaankii in dib loo baaro ceelkaasi iyo lafihii oo iyaga kana dhammaystiran in dib loo soo saaro. Waxaa hadda la sheegayaa in shacabka magaalada Muqdisho ku nool iyo weliba shacabka Soomaaliyeed meel weliba uu joogo in loo dhagtaagayo in kiiskaas dib loo furo. Laakiin waxaa jirtay su'aalo badan oo laisweydiinayay oo shacabka Soomaaliyeed iyo qaar komentayaasha inagu soo weydiiyeen oo ah waay ikraan hooyadeed ilaa hadda arrinta maadaama ay awal la siyaasadeeyey ee iyadana isku dayday ikraan hooyadeed in ay isku dayday in arrintii waagii farmaajo in xilka macnaha ay oga rido darteed inay u siyaasadeysay u rooban u isticmaalay siyaasadda darteed in macnaha farmaajo xilka in looga qaado ay u isticmaashay. Hadda waxaa la isweydiinayaa oo sabab ah waay ikraan hooyadeed oo ahayd qaali guhad maamada naqaanay in ay macnaha arrintan ilaa hadda aysan kasoo hadlin. Waa su'aal mudan oo qof waliba in laga jaahil bixi u baahan. Horta dabcan maamada saad dareemi karta mise aad u jeedabo maadaama la sheegay in maadaama maamada markii horebo tuhun waliba iyo wax waliba la sheegay ee qof walba iskaaga dhageysay, mar ay farmaajo ku dhageysay, mar ay fahad ku dhaganeed, uu fahadna soo bandhigay cadeymo ah in dadkii ka dambeeyey oo calcadaala u horreeyey uu ku jiray mahad uu ku jiray ninkii ahaa Roble uu u weynaa in macnaha dadkaas oo dhan uu ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen dilkaasi, dilkaasina loo adeegsaday
ciidamada argagixisada ee kulli dadka argagixisada loo yaqaan in macnaa ay gacantooda ku baxday gabadhaas way hagaag horto su'aalo badan oo aniga laftigay waxaan isweydiyay ah waay maamada ee qaali aysan uga soo hadlin arintan maadaama duhun ah shacabkii dhan ay wada qaadeen gabadheeda la soo bandhigay cadeymo ah in gabadheeda wax meesha ceelka lagu riday in iyada ay tahay laakiin qofku u horeeyay oo la rabo inuu istaago kacdoon u sameeyo waliba kacdoonka dhanna in gabadheeda cadaaladeedii ay intaasi ay raadinaysay inay macnahaas u soo dhawaatay ee haddana ay rabo inay soo istaagto balse ilaa hadda maysan samaynino waxay samaysay inay dib u gurto baakin ay gasho laakiin ilaa haddana ay soo hadlin meeshaas waxa ku cadaanayso maamada in markii hore ay ahayd qof yacni u baahnaa hunguri oo kaliya hunguri u baahnaa dalasi maamada horta inaysan cadaalad aysan rabin waxa ku cadaanayso hadda ka hor kiiskan markuu soo ifbaxay oo weliba la doonayay in la soo bandhigo maamada iyada ayaa mar weli waxaa isku dayaysay in xitaa waxaa jiray gabadha adeerkeed oo macnaha ikraan markii la dilay waxaa jiray adeerkeed oo kasoo hadlay arintan oo hadda ka hor saa dabcan kiiska dambi ninka hore ula socdaybu waxaa jirtay inuu kasoo hadlay adeerkeed ay tiri waxba idinkama gelin gabadheeda ee ka baxa arintaasi ee markii la damcay in xitaa dib loo baaro xildhibaanada xitaa inay garab istaageen damceen laakiin maamada hooyada ayaa isku dayaysay in keligeed inay meel ka qaybgeliso dabcan horto su-aashaasi oo macnaha faahfaahsan adiga laftigaada isweydiinayso anagaisweydiinayna aan la yaabannahay sababta maamaqaali ilaa hadda aysan uga soo hadlin aysan usoo fadhiisanin ay xitaa u damacsaneen damac aysan ugu jirin maadaama laba sano ay macnaha ay raadinaysay in xukuumadda soo socoto ay cadaalad u dhalin doonto ay cadaalad ka heli doonto maadaama hadda ay imaatay dowlad cusub ay dhalatay dowladdii ay taageersaneed ee weliba doonaysa in cadaalad ay la raadiso haddana waxaa yacni ay doontay ay doorataan ka rabaa inay intay meel fadhiisato ay dhaahdo aniga cadaalad wax la dhahayo yacni uma baahni hadal ah macnaha fadhi ah inay iska fadhiisa dabcan waxaa kaloo jirta iyadana in arintan la siyaasadeynayo oo la doonayo in arintan ilaa hadda yacni qof ka hadashay oo macnaha haba yaraatay inaysan jirin waxaa kaloo la sheegaya arintan in la doonayo in fahad maadaama hadda ka hor uu cadeymo soo bandhigay uu cadeymona gacmihiisa ku haysto uu doonayo sidii hadda ka hor qalbi dhagax intii laga soo qaaday nairobi la keenay doorashadii lasoo dhex fadhiisiyey yacni isagoona xitaa baarlamaani wasiir midaan ahayn in intii la keenay laga soo qaybgeliyay howlka doorashada weliba looga dhigayay astaan lagu xumeynayo madaxweynihii hore maxamed cabdullahi farmaajo oo isaga in macnaha la rabay farmaajo in dadka xildhibaanada lagu kaciyo kacdoon macnaha ka dhan ah farmaajo in lagu rido in la doonayay tii ayaana hadda waxaa la rabaa in loo adeegsado madaxweyne hadda jooga sida kale xasan sheekh oo isagoo la doonayo in markay soo dhawaato doorashada iyo muddada ka dhiman doorashada sida hadda tan loo abaabulo camal in la doonayo iyadana in la sameeyo oo weliba kacdoonka dhan ah in lagu rido in lasoo bandhigo cadeymo ah in dadkii ka dambeeyey ikraan iyo weliba la doonayo arintan in hadda in la furo in la doonin horta waxaan leenahay shacabka la leenayay iyo dadka macnaha gumaadka lagu hayo horta waxay noqdeen in la siyaasadeeyo qof walibana uu siyaasadiisa ku ilaashado saad u jeedo waad arkaysaa cadeymo hore macnaha kulli aan isoo bandhignay iyo kuwa hadda idinla wadaagayna waxay cadeynayaan in macnaha dadkan aad u jeedid ee ka dhan ah in dadka shacabka ay doonayaan inay ka ganacsadaan haddii ay noqoto xitaa in dadka shacabka aanan in xitaa loo naxariisanin in waxba xitaa in yaroo naxariis xitaa loo muujinin saad u jeedana cadeymihii lasoo bandhigay documentarigii laga diyaariyay qoslaayay markuu dilayay ganacsadihii ee kulley kaabax waxaa dareemi kartaa shacabka soomaaliyeed in aysan lahayn xitaa haba yaraatee wax boolis ah ama ciidan ah oo iyaka xitaa u heegan in shacabka iyaka maadaama dadka yacni canshuuraadka iyo macnaha wixii magaalada muqdisho maanta xitaa dadka ku haya ay yihiin askartaasi in xitaa iyaka ayn danaynaynin ee magaalada muqdisho ay tahay ha lagu kala tagay magaalo ah in hadda ay marayso dabcan horta xaalka waa uu sii xumaaday dadka waxay isweydiinayaan su-aalo aad u badan oo ku saabsan dilkan kiiskan hadda wiilkan la dilay isagana kiiskiisii oo xitaa la rabo in la qabaa-ilayo oo xitaa marayo in xitaa meesha reer xaaji saleemaan inay dhahaan annaga maxaa keliya noolo beegsanaya saan unahay habargidir keliya aan loo fiirinaynin beesha oo ceesle uu kasoo joodo dabcan madaxweynaha oo weliba shalay xitaa laftirkooda ugu dambeysay dil geysteen horta arrintii waxay maraysaa in hadda la qabaa-ileeyo marna qof macnaha shaqsiyadda heeso dabcan madax haddii marba uu joogo hadday noqoto baarlamaan ama wasiir ama madaxweyne xitaa laftirkiisa in ay noqoto shacabkii in laga kala ganacsado saad u jeednabo waxaan leenahay horto shacabka magaalada muqdisho ilaa gargaaro waxaa waaye dadkii waxay noqdeen maanta dad iyakii iyo waxaa waaye shacabkii soomaaliyeed iyo macnaha laiska hor keenay dadkii ciidamadii booliiska saad u jeedidbo
تليها ديبو ومعناها قرشين أيو إن معناها حتى لو بقول دور مستح بقول دور مين هدي الله صار ودل إنه قرشين مر والبسكوت ده ياو ودل كان نوع عن فاش حنا مر ولي من أيو يهين تاجت وين طبعا ورتو حلينا هاي دل الكلا هرود عي ولي وفول حما إيدت بدن عديك اللفت الكلمات عاد سلي ده هاي ولا وعي مقالة مقدسي جوين هبل على وعي مغلجته مقالة مقدسي ضد بدن اللي وعي جبته وحتى مال يعني جاني عيب بلديان ألوين دت كاسي أتون كوجرو وحتى وقت عيل كاس عيل جي عيل الأطنام إن إيه كوجران يوم عيل كلا يعني سانو كلا إنه قال مقدس كجرتو ده معنى هرتو حالنا هاي حامد سن إلهي ومعنا عرنت الصوب اللي جاي أو ليه يعني فرصة ده المركلة بوشيد الصومالي إنه يدب وقف إيدستان يعني قف كأي دولة يان تابل إنه كان سدان أي ميسك عرنت عن أي كحليان لكن سدي الله سياسة ده ولا قبائله وعرنت عن قبيل قبيل لوكل قاضو ودوجيدان طبعا بريكة ما نحكو إيمان دونتا كوا ما أنت دونا عرنت عن إنه كركريان وحاك لون لين هاي أمهد علينا إن تليه يورا كل هذا حكم الله قادة إما صلات أو أرنتان يعني فوزي كاميروينكي وصوحري وليبو كدن بيين سي سي تي في كاميرا دي أرمان دوكومنتري أفوزيين واحدة سرباريشة أرنتان أفوزيين دبعا نورتو مغالا مغدوشو حمارسا مانتا مال لغو تلمامو مغدوشة تكتي وتلابسطي يعني وحاوهي هوران سيدي لغو أغا حد مجوكتو حمارسا مال يعني لغوت المامو وحاوي وان هرمرني وولي حتى وحامرنا هير كيس كده عي مدة أسبوع جديدة إني مدة أسبوع كير هذا إن معناه دوكيومنتري اللي وصل ديارو إسلا الله كيرو بارتان كيو دم استرن أو حتى واحد بين عيس كوجين طبعا مقال كحيو دم عندنا سودا جد هنا وحي حق وقصة كردو ميت كان ميت كحيو نقول بدون حقولنا مقال الله يجري عديت مركو هكذا نوصل بقته كارين نوصل بير أو ولي وكمين نقول أصحاب تاكا سبسكرايب سارتو أدي هارون نرجوك في حقولنا ما سمتها ميت كان ميت حقيقة نكون بدون حقولنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.